agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland maxamed abdi xirgeeye oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa sheegay in aanay jirin wax kiisas cusub oo ay wasaaraddu diiwaan gelisay iyadoo oo tirada guud ee ilaa hadda Soomaaliland laga helay cudurka coronavirusna ay yihiin 6 qof iyadoo mid ka mid ah uu ka bogsaday halka 5 kalena ay xaaladooda caafimaad ay waqti xadirkan fiican tahay weli waxa aan bulsho weyn tala wadaagaynaa in aanu jirin wax ku soo biiray xaaladii hore dadka aynu shaybaarka u sameynay waxa ay marayaan 127 qof iyadoo maalin walba ay dadku soo biirayaan dadka shaybaarayo laakiin dadka xanuunka laga helay ee la hubiyay ee xanuunka lagu hubsaday waa 6 qof ay noogeen 6 qof hal qof ayaa bogsiya iyadoo kuwa kalena shaybaarkoodii lagu hubsaday inay bogsadeen iyay kale geesta kale agaasimuhu waxa uu sheegay in 5 qof qaar ka mid ah loo diray dhacanadooda waddanka dibaddiisa si looga hubiyo inay ka bogsadeen iyeen kale agaasimuhu waxa uu sheegay in dadka soo garaacay xarunta call centerka intii ay furnayd yihiin 300,000 oo qof halka dadka 24 saacadood ee u dambeeyay ay yihiin 23,396 qof waa 12 qof waxa kale oo jira sidii caadada ahayd inaynu eegno oo aynu ilaalino oo aynu screen gareyno dadka waddankeena soo gelaya ee la socda baabuurta ganacsiga ee iskaga gudbaya waddamada aynu jaarka nahay dadkaasi waxay 24 saacadood ee u dambeeyay ahaayeen 1,079 qof 1,079 qof wax calaamada xanuuna laguma arag wax madoodu kacsan tahayna laguma arag wax laga shakiyayna laguma arag waxaad la wada socotaan inaynu hawl gelinay oo ay shaqaynayso call center dadku ay soo garaaci karaan marka ay xaalad caafimaad ama xaalad u eeg xanuunkan oo kale ay ka shakiyaan dadka guud ahaan soo garaacay muddadii uu shaqaynayay waa 300,000 oo qof 24 saacadood ee u dambeeyay waxa soo garaacay 23,396 qof iyada oo asaka tirada ka muuqata aad arkaysaan inay dadku ka waantoobeen garaaciddii ku ciyaarta ahayd ama garaaciddii ku celcelinta ahayd dadkaasi waa dadka markaa si dhaba u soo garaacay ee helay dhakhaatiirta ama taladoodii ama ay u jawaabeen howlwadeennada caafimaad ee fadhiya xarunta call ومحمد أحمد عبد الله تلفيشنكا غوبنيمو هرجيسه